Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa laga waayay cudurka coronavirus kadib markii laga baaray cudurkaasi. Sida uu sheegay dhakhtarkiisa ka hawlgala madaxtooyada Mareykanka, galabta waxay soo gaaray war xaqiijinaya in cudurkaasi laga waayay. Madaxweynaha ayuu xalay warbixin qoraal ah ku yiri Sean Conley. Madaxweyne Trump ayaa cudurkaasi laga baaray kadib markii xubno ka tirsan wufuud ka socotay dalka Brazil oo dhammaadkii usbuucii hore uu Florida kula kulmay laga helay cudurkaasi. Fabio Wanchen oo kamid ah ganacsadayaasha madaxweynaha dalka Brazil ayaa kamid ah dadka laga helay cudurkaasi usbuuc kadib markii madaxweynuhu la casheeyay wufuud ka socotay dalka Brazil. Ayaa haatan waxa caddaatay inuusan qabin cudurkaasi, ayuu yidhi Conley. Madaxweyne Trump ayaa da'diisu tahay 37 sano jir, ayaan iskarantiimayna shirkaasi kadib waxa uuna ku dooday in uusan qabin astaamaha cudurkaasi, balse kadib markii su'aalo badan laga weydiiyay shir jaraa'id oo uu ku qabtay aqalka cad ee Mareykanka looga arrimiyay, ayaa Trump waxa uu sheegay in cudurkaasi iska baadhayo. Dhakhtarka gaarka ah ee aqalka cad Sean Conley ayaa sheegay in jimcihii baaritaan lagu sameeyay madaxweynaha natiijadii baaritaankana la helay shalay oo sabti ahayd, taasi oo muujinaysa in madaxweynuhu uusan qabin cudurkaasi. Dowladda Mareykanka ayaa shacabkeeda kula talisay in qofka la kulmay ama taabto qof la xaqiijiyay inuu ku dhacay cudurka coronavirus ay tahay in 14 maalmood uu iskarantiimeeyo. Ilaa haatan in ka badan 2700 oo qof ayaa la xaqiijiyay in dalkaasi uu ku soo ritay cudurkaasi, halka 450 qof oo kalena ay u dhinteen. Jimcihii lasoo dhaafay ayaa madaxweyne Trump waxa uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah, waxa uuna la dagaalanka cudurkani u qoondeeyay $50 bilyan. Wanchetan oo dhanka warbaahinta u qaabilsan madaxweynaha Brazil Jair Bolsonaro ayaa soo bandhigay sawir uu la galay madaxweyne Trump, balse maalmo yar kadib kulankaasi ayaa Wanchetan waxa laga helay cudurka coronavirus. Xubno kale oo ka tirsan wufuud reer Brazil ah oo la socotay madaxweyne Bolsonaro oo Trump kula kulmay mar ayaa iyaguna laga helay cudurkaasi, waxaana ka mid ah Karina Kufa oo ah garyaqaan, Nelson Hotra oo xildhibaan, iyo Nestor Forster oo ah safiirka Brazil fadhiya Mareykanka. Abdirashid Maxamuud Maxamed, Abdirashid Hudhud, wararka Televisionka Star TV.